maalinkii shalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu soo magacaabay 26 wasiiro 26 wasiir waxa ka mid noqday Mukhtaar Roobow oo horaan uga mid ahaa kuwa ugu sarsareeyo xarakada Al-Shabaab waxaan mikrofoonka Shabeelle TV la dhaxmaray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee xaafadda Soomaalida. bismillaah aad ayaa u mahadsantiin TV-ga iyo raadiyoga Shabeelle gaar ahaan saaxiibkay Crash inta kadib su'aashaada hadaan u imaado sida u aragtaa golaha wasiirada ee lagu dhawaaqay maalintii shalay ahayd waxa xaqiiqo ah in xukuumadan waqtigii loogu tiragalay inay soo magacaabin golaha wasiirada oo golihii shacabka siiyay kalsoonida dib ugu celiyay qabsadayna 10 cisho dheeraad in loogu daro si oo u taxliiliyo ama oo cabashooyinka iyo tabashooyinka bulshada Soomaaliyeed kala duwan si loogu xalliyo xukuumadan iyadoo taasi jirto ayaa haddana waxa la soo magacaabay inta aan aaminsanahay marka fikirkeyga ku cabiro anigoo ka turjumay magaca guud jaaliyada iyo aragtiyada jaaliyada guud ahaanba waxaan dhihi karnaa waxa la soo dhisay xukuumad laga fiirsaday taya ahaan iyo quality ahaanba intaba markaad fiiriso isbishil golaha wasiirada guud ahaan waxa la keenay niman shaqooyinka loo magacaabay ka muuqato in experience u yihiin oo ay arag yihiin sababtan waxa keenaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud balanqaadkiisi ayaa keenaysa waxaana ka muuqatay didiilo dhanka dhalinyarada ah maadaama madaxweynaha hortibinta dhalinyarada focuska uu saaray wasaaradaha la keenayna inay yihiin wasiiro dhalinyaro ah waxaan ognahay labadii xukuumadood ee u dambeysay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha in la keenayo dad ama madax da'doodu aad u weyn tahay laakiin maanta nasiib wanaag nin dhalinyaro ah ka turjumaya sportska gudaha iyo dibadda intana ka soo shaqeeyay ayaa wasaaraddaasi ku soo baxay marka guud ahaan hambali ayaan leeyahay golaha wasiirada tan kale hadaan u galo su'aashaada ah Mukhtaar Roobow Cali Mansuur iyo magacaabistiisii xaqiiqdii waxay ahayd arin siyaabo kala duwan bulshada Soomaaliyeed ay uga bixisay aragtiyadooda waxaana keenaysa Mukhtaar waa xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab in muddo ah ka dagaalamay gudaha iyo geeska Afrika inta markii laga tago mas'uuliyadda uu ka soo qabtay maraba inaan galo cid walba way ka dhan tahay laakiin mas'uul ku jira xabsi oo ognahay dawladii hore inuu xabsi ugu jiray ha noqdo nin u xiran arrimo siyaasadeed ha noqdo inuu dambi u xiriya intaba waxay ahayd in maxkamad la keeno ama madaxweyne cafiskiisa oo ku soo baxo kadibna wixii mas'uuliyadda loo dhiibay la magacaabo mala marin xeerka dunida u yaala mala marin hab caalami ah ama hab dunida u degsan oo la maray male waxaad moodaa from xabsi in toos xukuumadii oo xubin ooga noqday laakiin maxaa looga faa'iideysan karaa Mukhtaar Roobow saddex arrimood baa looga faa'iideysan karaa kow in aragtida Al-Shabaab inay arkaan in oo u dambeynayo qofka waawaan iyo maslaxa inay horta ku dambeynayso oo qof walba maanta naftiisa intay go'in ka hor toobana way u furan tahay inuu dawladda ku soo biirana way u furan tahay oo waxay tusaale u tahay ragga ka dambeeya kow labo waxay tusaale u tahay in hogaanka Al-Qaacida ama hogaanka Al-Shabaab in oo wada hadal la furi karo maadaama loo dhiibay wasaaradda diinta iyo awqaafta loo dhiibay midda saddexaad waxa aad iyo aad Soomaalida ugu soo badatay especially dhalinyarada dhaqan xumo aad iyo aad u falxun haba ahaatee aaladan TikTok waxyaalaha ka jira labo hoteelada Muqdisho iyo xeebaha Muqdisho waxyaalaha ka jira ee aan ka maqleyno waxyaalo dhaqanka Soomaaliyeed iyo midka diinta intaba ka fog waaye wasaaradda diinta iyo awqaaftan wasaarad la maqli jiray ma aha waxaan rajeynayaa nooc raba hadhow ha loogu yeero Mukhtaar Roobow Cali Mansuur inuu munkarka ka zuuliyo guud ahaan geeyiga Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho fursad ayayna u noqon doontaa bulshada Soomaaliyeed iyo ubadkeen intaba waa maasantiin alxamdulillah والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إلهي بام هذا الكلام مركو جوه الرئيسة حنوم هذا علينا حياة هيدا تلفزيون كشبيلة ورنتي قلبتها وقت قالي النسيي سؤال شديد ويدي سؤال هيد
siday kugu muuqataa maxay ahayd maamulka dawladdan hadda la sameeyay runtii dawladda hadda la sameeyay muddaan sugaynay laba calaamadood oo runtii ay kaga duwan yihiin dawladii hore ayaa maaragtay ayaa jira golaha wasiirada hadda la sameeyay kow waa dad wadaadda u badan 80% waa dad culimo ah waa dad akhlaaqdooda wanaagsan tahay oo aan rajaynayno inay garanayaan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed 30 sano ay ku jirtay inay maartay yihiin waxa kaloon maartay ugu mahad celinaynaa maxay wasaaraha iyo madaxweynaha inay soo ka fiirsadeen كابينتك أي هذا الدسين أنا كفير سدين مركز هذا درت وحن رجينا إن وحن رجينا قول بان رجينا إنه إلهي كدقو كوي محيط أمد الصومالية أي كدقته أو نقضة كوي محيا هذا أمد الصومالية جارسين لها مش أي هكسنيسي إن قدم كل بعض يودي سوا هاي إن سيكون مقضى إن وزير هذا قار كمذا runtii su'aashaas waxaan filayaa inay tahay robo diwaanin wadani ah oo wadanka u dhashay ragga ka dhigay wasiirkana waxaan filayaa waa madaxweynihii iyo wasaarihii wadanka martay u talinayay in ay aqoon fiican u leeyihiin waxa ka iman kara waan aaminsanahay ayaga runtii arintaasi ayaan uga dambaynaynaa hadii Ilaahay yiraahdo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaygu waa maxamed cabdi diiriye ku magac dheer qooqaani wassalaamu calaykum bismillaah الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم marka hore waxaan salaamayaa baada saxaafadda shabeelle dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa meel kasta ay joogto salaan kadib ilaahay baan u mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala dad muslimiin ah naga dhigay magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Fiido Cabdullaahi Xabeeb aan ku magac dheerahay haddii aan ka jawaabo su'aashaadii weydiisay seed u aragtaa kabineetka lagu dhawaaqay golaha wasiirada lagu dhawaaqay shalay seed u aragtaa runtii seed u aragtaa hadda ma joogtay aniga aragtidayda waxaan is leeyahay Soomaaliya ma ducay u baahan tahay ayagana ducay u baahan yihiin waa u ducaynaynaa waxaan leenahay maadaama nasiibka iyo calafka ugu dhacay iyaga hadda inay hogaamiyaan ummadii Soomaaliyeed golihii wasiirada ay noqdaan waxaan leenahay ilaahay u saqiro hawsha culus yani mataqaana loo magacaabay ama ugu dhacay qalinku laakiin aragti ahaan marka la fiiriyo waxaad weydiisaan u malaynayaa tiro ahaan wasiiradu inta ay la egyihiin runtii aad iyo aad aan uga xumahay anigu waxaan u arkaa inay tahay markii ugu horeysay oo 76 la magacaabo konton ay wasiiro yihiin sida aan arkay haddii aanan qaldanayn 25 ay yihiin wasiiru dawlayaal arintaas runtii waxay ku tahay marka la fiiriyo Soomaaliya xilliga hadda la taagan yahay dhaqaale ahaan inay aad ugu culus tahay oo culays ay ku tahay ayaa muuqato anigu aad aan ugu dhaliilaya tirada wasiirada tan kale toodi weydiiso ah Mukhtaar Robow sideed u aragtaa yani mataqaana in lagu soo daray golaha wasiirada Mukhtaar Robow sida uu sheegay walaalkay waa qof muwaadin Soomaaliyeed ah laakiin waxaan is leeyahay waxay ahayd process kale inuu Mukhtaar Robow uu soo maray aniga aragtidayda in hadda golaha wasiirada uu ka mid noqdo asagoo shalay laga soo daayay maxaa la yiraahdaa xabsi ka soo baxay ama xabsi guri ka soo baxay eeda badan oo ay jiraan process kale oo jiray waxay ila tahay aniga in processkii ugu habboonaa aan la marin laakiin haddii mar lagu soo daray dacalafkiisa ay noqotay oo muwaadinka Soomaaliyeed xaq u leeyahay in wasiirada uu ka mid noqdo mar haddii la soo magacaabay alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ilaah baa mahad iska leh naga dhigay ummad muslimiina intaa ka bacdi haddaad weydiisay su'aasha sidaad u aragtaa dowladdan cusub ee wasiirada ee la dhisay waxaan u aragnaa marka koowaad waxaan u rajaynaynaa khayr badan inuu ilaahay waafajiyo wadada saxda marka xigta waxaan leenahay hambalya waan leenahay wasiiradaas aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa waxaan ilaahay u weydiinaynaa oo ilaahay uga baryaynaa kuwii ummadda Soomaaliyeed ka bixiya dhibaatada ay ku jirto oo kuwii lagu daydo maamul fiican noqda oo maamul wanaag keena inta kale tii aragtayda anigu aad baan ugu faraxsanahay waana ku bogaadinayaa ra'iisul wasaaraha Xamse iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh ummadda ay iyagu u soo doorteen in ay noqdaan wasiiradii la shaqayn lahaa
aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa waana ku mahadsan yihiin arrintaas mukhtaar robow sidii haddaba loo sheegay waa muwaadin soomaaliyeed wixii uu ku jiray horaana uu ka baxay ka tanaasulay intaan ognahay ruux hadduu wax ka tanaasulana wuxuu noqonayaa xuquuqdii muwaadinimadu helayaa maadaama muwaadin soomaaliyeed uu yahay wuu qalmaa in loo dhibo wasiirka diinta iyo awqaafta waana wax hadda ah oo dembi ah oo intuu ka soo noqday lagu haystana ma leh ruuxuna hadduu dembi lahayn sida dastuurka iyo sharcigu qabo wuu qaban karaa mas-uuliyadda waddanka sidaasaan aaminsanahay anu waadna mahadsantihiin anigoo ah gaax maxamed dhaqane ku nool koonfur afrika waad mahadsantihiin raadiyaha shabeelle tvgiisa بسم الله الرحمن الرحيم مقعيقة ومحمد وحان سلامية بهذا شبيلة تي في سؤاشا ويدي سوء سيادو ورقتا حنانك الدولديد يو وزيرة عصوة على دورتي دولة عصوة على دورتي وينو تاقير سنهاي دولة كستوت تمادنا قرب كذا النهاي وزيرة عصوة على دورتي وينو سودو ويننا وحنو كفلنا inay shaqo wanaagsan u qaban doonaan dadka Soomaaliyeed su'aasha kale oo ah oo weydiisay ugu saabsanayd Mukhtaar Robow waa muwaadin Soomaaliyeed xaqna u leeyahay in la doorto sida muwaadiniinta kale loo doorto wayna soo dhaweynaynaa waxaana ka sugaynaa shaqo wanaagsan inay u qabtaan isbedel wanaagsan ay muujiyaan una horseedaan dawladaha iyo kuwa kale oo imaan doonaba xanaan wanaagsan ay tusaan waynu rajaynaynaa waynu u fadhinaa waynu taageersannahay garabkeedana nahay kulley mucaarad ma nihin dawlad kastoo timaadana garabkeedana nahay waa mahadsantihiin cabdirashiid xuseen karash raadiya iyo tv-ga shabeelle koonfur afrika johannesburg shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada $1 waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha